أغياه ورفافين تحس بقى معارض كي ودني مدنى محمد فارح عوالي يسيد أوكالي حغياه تكنولوجيا تحس بقاسي حسن موسى قاسم وسوى ذاكير أشير كرائد وقبتين مقالة بورا ما أياك هاللي الرمى دورة وأي كمتهاي فرين أيو دريان تاقير ياشا حس بقى معارض كي ودني أوكو آدن سيدي أي سكسو بحلهايين لبدا وريك أيو هاري حس بقاني اسكسو بحا أولوليه سدور شدا sidoo kale xogayuhu waxa uu ka hadlay arimo la xiriira in kaara shaacad bixinta doorashooyinka ay jiraan in la iibsanayo sidaan ka warqabno hadda ololihii waxaan soo dhameysanay shan cusho waxaan ku soo dhameysanay si guul iyo sharaf leh waxaan ku soo dhameysanay si nabadgelyo leh ha timaado in dhibaatooyin fara badan nala ku sameeyo annagu laakiin dulqaadkeedii waanu muujinay halka waxa ka soo baxday إن حتى لشيدة قولي قدومية واحد مغلق جرتين حسب معارضة وحشيدة لكن إما كلمية يجا معارضة وحشيدة أما أرنق ما تصرفات كي سيدي معارض كان نقول سيدي حكومة ذات أي أن أرنق ما واحد ندوينا كل يريد قلينا إن أي أصاب حان سيدي هوري وقت كما دامو قبقبي هاي إن أي نسيو ناكسن أو شرف للوضع عشو كو قبقبينو وحوي واحد عضي إن مسؤولين حكومتك ترساني أي سوق قلين iyaga oo la xiriiraya dad aanu hadda raadadkoodii weliba intii badnayd hayno oo markii horeysay kaarkan la rabo in la burburiyo ama la gubo waa hanti qaran waxa gashay hantidii qaranka xoolihii ummadee lacagtii cashuurtii ummadda laga qaadayey iyo lacagtii deeq bixiyayaashu bixiyeen ayaa lagu soo sameeyey kaarkan hantidii lagu soo sameeyey haddii mas-uuliyiin xukuumaddii ka tirsani ay leeyihiin kaarkii waanu burburinaynaa horta waa taariikh iyadu isqori doonta haddii aan ree awdalnahay waxaan rabnaa inaan xaqa u helino xaquna wuxuu ku jiraa xisbiga ina dhegaysanaya innagu aan leenahay ee aan xukunno haddaan ree awdalnahay xisbigaas waa kee waa wadani weeye maxaa sideen u xukunnaa adduunka toddobada qaaradood qaarad aynu nin reer awdal iyo xukumini ma jiro xisbiga la yidhaa wadani balada xisbiga kulmiye balada dib u eega dhanka kale guddoomiye hore ee gobolka awdal axmed xadi sidci ayaa maanta isaguna waxa uu qabtay shir jaraa'id oo uu kaga hadlayo arrimo kala duwana kolka waxay idinka xun yihiin halkeed noqonaysaan baan umalaynaysaa waxa weyaan maanta waxay joogtaa dowladda hoose inaan cid xukuntaaba jirin cid xukuntaa inaanay jirin oo dadka xukun maamul ay leeyihiin oo dadka la saaraa inay jirin sababta dhacdayna waxa weeyaan meeyarkii meel walba meeyarkii iyo xildhibaanadii way saystaan meeyarkii iyo xildhibaanada buurama way saystaan meeyarkii iyo xildhibaanada gebile way saystaan adig iyo xildhibaanadaadu waad saysataan berbero waa sidoo kale waxyaabaha dhacayaana waxa weeye maanta gobollada qaar waxa ka jira yacni inaan sharci dowladda hoose sharcigeegii ayna fulin karinba xaqiiqaa waa nuux kadiye telefishinka caalamiga ee star magaalada buurama